madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirada gaashaandhigga amniga iyo talayaasha xoogga iyo nabadsugidda qaranka ayaa maanta kormeer ku tagay qaar ka mid ah furimaha ciidamada milatariga ee ku yaala gobolka shabeellada hoose iyo qaar ka mid ah talisyada guutooyinka xoogga dalka soomaaliyeed. madaxweynaha oo xiran dareeska ciidamada ayaa ku soo wareegay dhufeysyada iyo xeryaha qaar, sidoo kalena fagaarooyin ku yaala deegaanada muure, nabarkantan iyo laanta buuro kula hadlay ciidamada iyo saraakiishooda, isagoo kula dardaarmay inay labalaabaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada, islamarkaana ay mas-uuliyad muujiyaan. deegaanada awdheegle iyo mubaarak oo dhowaana ay ciidamada qaranku dagaal kula galeen al-shabaab ayaa madaxweynuhu waxa uu minhal darajo dalacsiiyey ciidamada iyo saraakiisha ururka labaad ee guutada shanaad, kuwaasoo guul ka soo hooyay geesinimana ka muujiyey dagaalkaasi, iyadoo ciidamadii ku geeriyoodayna la dalacsiiyey min laba darajo. taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal daahir aadan cilmi indhaqarshe oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa ka hadlay waxa ay muraalka ciidanka ka bedeli karto booqashada madaxweynaha iyo dardaaranka uu jeediyey. booqashadaas oo salkeedu ahaa inuu kormeer ku sameeyo soona booqda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee degan gobolkaas difaacana kana difaaca nimanka mataqaana nabadiidka al-shabaab, madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray guutooyin ka degan maxaan ku dhahdaa afgooye, maxaan ku dhahaa bariire, laanta buur ilaa iyo janaale inta ka dhexal uu soo kormeeray, wuxuuna la hadlay ciidamada meesha degan, isagoo u khudbeeyey una uga mahad celiyey sida ay diyaar ugu yihiin siday naftooda ugu horaan, siday u daafici lahaayeen qaranimada ummadda soomaaliyeed iyo sharafta ninka muwaadinka soomaaliyeed. marka madaxweynaha ujeedada ugu weyn oo maanta u yimid intaas ahayd, wuxuu indhihiisa ku arkay ciidan diyaara oo heegan ah oo maxaa kuraad u diyaara inay difaacaan qarankooda iyo dalkooda iyo diinteedaba. marxaladaha xusida mudan waxaa ka mid a madaxweynuhu markuu arkay raggaasi say diyaar u yihiin inuu badankooda maxaa kuraad urur dhan u dalacsiiyey ururka labaad ee guutada shanaad. waxaa lagu dalacsiiyey ururka sidaad ogtihiin ciidanka hal mar lama wada dalacsiiyey, qayb ka mid a la dalacsiiya, laakiin waxaa loo dalacsiiyey urur dhan loo dalacsiiyey sida ay u guteen waajibaadkooda ay u guteen, sida ay diyaar ugu yihiin, sida ay u difaaceen cadowga mataqaanaa isku dayay dhowr jeer gobolkan shabeellada hoose inuu nabaddeeda khalkhilgeliyo. marka madaxweynuhu raalli buu uga noqday, wuxuu dareemay sida ay diyaar u yihiin mahadcelin buuna u mahadceliyey, buuna ugu dalacsiiyey kuna abaalmariyey maxaan kura qiimeyntaas ay keensadeen. ururkaasi inta nool min hal darajo ayaa la dalacsiiyey, kuwa dhintayna min laba darajo, dad badan baa laga yaaba inaanay ogeyn kuwa dhintay faa'iidaay u leedahay dalacsiintaasi, bal sharaxaad nooga bixitaa. dadka soomaalida ahi waxaa dhici kartaa rag badan oo ragga dhintay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed runtii weligiis ma iloobin, weligiin waxaa maratay raadiyaasha inaan ka maqashaan xerada xalane mays weydiiseen, xalane wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed askarigii ugu horreeyay u dhintay qarankiisa tagu jaalunuu ku dhintay 1964 ilaa maantaad aragtee nin kastoo soomaaliya saas u dhaxlaa, sharaftaas bay leedahay qofkii u dhintaa qarankiisa. booqashada madaxweynaha jamhuuriyadda ee furimaha gobolka shabeellada hoose ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada xoogga dalka ee ku jira furimaha gobolkan ay guulo wax ku oola ka soo hoyeen dagaallo ay kula galeen argagixisada al-shabaab deegaanka mubaarak iyo awdheegle ee isla gobolkan. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Shabeellaha Hoose.